macalintoodi liha taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye waxay soo bandhigeen xuduud ay ku haystaan magaalada Cilifween kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga si kulmiye ayaa socod ku soo maray shaaraciyada waaweyn ee Cilifween markii ay isugu soo biyeeshubteen khayriyada magaalada waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin xisbiga kulmiye ee heer degmo cuqaal iyo waxgarad kale waxaan idin leeyahay kulmiye wadaaya musabbihi taageera musabbihi soo saarno aan helo waxaan hadan ku noo xisaabtano kal qofka wax u dhiibata la xisaabtano gidaar lagama caawdo gidaar lagama heeso gidaar lagama yeelo waxaan looma qaban ceelalyo wadanii noogu horeysa mar haddaanay jiri waxay ila aagtaa ceelalyada kulmiye darkiisa inoo fadhida ama reer Cilifween ama gobolka Sanaad ama Somalilanda markaynu ka hadlayno ragga ceelalyada inoo ah ka xisaabtama oo eega dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiyaha goobta suga ku sugan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee xusbunimadu ku jirto ee goobtan iyada u taagantihiin aad baan idinkaga mahadnaqayaa walaalahay aynu kaadarkeenna ilaashanno haddaynu reer kulmiyeennahay aynu kaadarkeenna aynu ilaashanno dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxaa lagu duulayaa waacadkiina inaan laydinkaga sasaban shilin aa ku cabaysaan xabad mooye saaxabad biyo ah waxaan idin leeyahay inta inaga maqanna ee koobanna aynu soo kaxaysanno kulmiyaha guulaysto muuse biixi cabdi inuu yahay maarshaalka nabadda somalilan ee aan lahayn mujaahid kelbaddaasaan ka jaalitirayaa oo ay dadka mujaahidka qaarkood u arkaan wax kale u arkaan maxamuud cabdi barre star tv cilif